nin waalan walaalkii ayaa u miyar ah ee kusoo dabaala xayndaabka sharciga iyo dhowrista karaamada ummada soomaaliyeed madaxda somalilan anagoo ah siyaasiyiinta wasiirada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyada federaalk soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada galbeedka somalilan waxaan halkan kusoo jeedinaynaa mowqifka iyaga ku aadan isfahamka dhalanteedka ah ee dhex maray abiy axmed iyo muuse biixi annaga oo wada og damaca soo jireenka ah ee etoobia ee xeebaha soomaaliya inta la ogyahay taariikhda geeska africa annaga oo ka dhirigsan xaqiiqada bannaanka taalla ee rabitaanka ra-iisal wasaaraha etoobia ee bilihii lasoo dhaafay uu si badheedh ah fagaarayaasha ula taagnaa in itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku hesho yeelatana dhk dhulbadeedka badda cas gaar ahaan magaalo xeebeedka saylac iyo agaarkeeda annagoo arkayna guuldarada haysata maamulka muuse biixi ee burb, iyo burburka ku dhacay ee ay ku baxeen gobollada bariga khaatumo bariga ee khaatumo talada ku laabatay beelaha kacdoonada shacabka iyo doorashada muddo dhaaftay oo waali iyo miyir beel ku riday muuse biixi iyo maamulkiisa annagoo maanka ku hayna heshiisyadii bulsho ay beelaha wadadega somalilan ku dhisteen maamulka jira si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo wadajirkooda una ilaashadaan deegaankooda iyo badqabka dadkooda annaga oo cuskanayna xeerarka dawliga ah heshiisyada caalamiga ah annaga oo bogaadinayna go-aankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk soomaaliya ee soo baxay bishii bishii janawary kowdeedii afar iyo labaatanka mxuaa xilligaa qabsoomay iyo xeerka labada gole ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ay ku buriyeen isafgarad kusheeggii dhex maray muuse biixi iyo abiy axmed waxaan bogaadinaynaa waxgaradka odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo haweenka gobollada waqooyi ee ka gadooday damaca guracan ee dowladda etoobiya iyo muuse biixi waxaan bogaadineynaa dibadbaxyada ka turjumaya rabitaanka shucuubta aayahooga ka tashatay ee diiday dulmiga cabudinta iyo gaboodfalka joogtada ah ee midnima doonka ah waxaanan ugu yeedhaynaa dhammaan inta leh damiirka nool ee xorta ah ee jecel wadajirka iyo gobonnimada ummadda soomaaliyeed inay meel qura uga soo wada jeestaan damaca etoobiya iyo kuwa ku dilaalaya waxaan halkan ugu cadaynaynaa shacabka aan matalno ummada soomaaliyeed oo aan iyo adduun weynahaba u sheegaynaa inaan marnaba la aqbali karin suuragalna so aysan ahayn inta qof soomaaliyeed oo damiirkiisu yu fayowyahay ku nool yahay geyga soomaaliyeed inaan la dhexal wareejin karin dhulka soomaaliyeed lana dhalan rogi karin dadkayaga oosoo si sof, fudud aan loo dhiibi karin hantida jiilalka dhalan doona dadka soomaaliyeed iyagoo intan ka tamar yar kana taag daran waxay xeebaha dheer ee badda cas iyo badweynta indiyaba ka ilaaliyeen quwadihii adduunka soo maray qarniyo badan waxay dhowreen oo nagu soo simeen jiritaanka qowmiyadda soomaaliyeed ee muslimka ah inaan la dhalan rogin waxay dhulweynaha geyga soomaaliyeed ee khayraadka badan oo madax bannaan oo ah hantida keliya ee aan awowyadeen ee ka dhaxalnay ma jiro cid madax cid madax ah ama mas-uul ah oo xaqu leh inay bixiso taako ka mid ah biyaha iyo dhulka soomaaliya dhulka lagu ilaaliyey dhiigga geesyayaashii soomaaliyeed ma jiro wax lagu bedeli karo duulaanka etoobiya ee lasoo huwiyey is-afgarad iyo heshiis beenaadkani wuxuu halis ku yahay jiritaanka ummadda soomaaliyeed sidaa darteed waxaan waxgaradka culimmada siyaasiyiinta haweenka dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha dadkayaga u sheegaynaa inay isu taagaan difaaca dalkooda dhowrista dhaqanka iyo dhaxalka ubadkooga inay cod dheer kaga horyimaadaan waalida muuse biixi iyo abiy axmed oo aysan ogolaan in askari etoobiaanhi saldhi saldhig ka samaysto ciida iyo badda soomaaliyeed waxaan dowladda federaalk soomaaliya ugu baaqaynaa inay garab istaagto shacabka xaqu dirirka ah ee jecel midnimada ummadda soomaaliyeed waxaan golayaasha soomaalilaan waxaana golayaasha somalilan saaran waajib taariikhiya inay damiirkooda la hadlaan oo aysan oggolaan in duunyo ama damac kursi la dhaafsado mustaqbalka dadkooda waxaan leenahay gobanimo iyo sharaf ha ku doorsanina gumaysi hor leh oo ka hortaga isudayga miyirla-aanta ah ee muuse biixi ee wakhtigu ka dhammaaday e e cimri tegay ceeb laguma sagootiyo ma jiro ictiraaf ay etoobiya hayso waxaa <WUxugwaine> ugu weynaya abiy axmed bixin karaa waa inuu magaca ictiraafka uu kula wareego dhulka iyo badda dihin ee soomaaliya ugu dambeynna gobollada waqooyi isu beddelaan kili labaad oo oromo usoo kordhay gobonimada iyo karaamadu waxay ku jirtaa midnimada ummadda soomaaliyeed ee wada dhalatay waxaase nasiib darro ah ruux walaalkii ka duday oo waraabo u hoyday nin waalan walaalkii ayaa miyir ah ee kusoo dabaala xayndaabka sharciga iyo dhawrista karaamada ummadda soomaaliyeed madaxda somalilan wa bilahi towfiiq wsalaamu alaykum wraxmatullh barkat